casharkan waxaan ku baranaynaa horudhaca Amazon Web Services. Haddii aan ka jawaabno su'aasha waa maxay AWS, AWS waa cloud service ay Amazon markaas provide gareyso. Haddii aan taariikhda aan fiirino, markii koowaad qorshaha ay Amazon ku darsadeen inay infrastructure as a service ahaan ay u gadaan AWS ama cloud computing oo dhanba, waxay ahayd sanadku markuu ahaa 2003. Sidoo kale waxay bilaabeen 2004 inay serviceka koowaad oo markaas ay dadka ka iibinayaan inay bilaabaan oo SQS la yiraahdo. Waxaana loo soo gaabsaday SQS waa Simple Queue Services, balse AWS officially waxay u bilaabatay waa 2006-2010 Amazon.com website-ka la yiraahdo ayaa loo soo wareejiyey oo infrastructure-kooda dhan ayaa loo soo wareejiyey. Marka fikraddaanu maxay ku timid AWS? AWS waxay ku timid Amazon waxay ognahay inuu yahay tukaan weyn oo online-ka wax kasta aad u baahantahay aad ka gada kartid. Marka waxay u baahdeen baa waxay tahay infrastructure aad iyo aad weyn bay u baahdeen, oo waxay arkeen inuu website-kooda ama business-kooda inuu aad iyo aad busy u yahay. Marka waxay sameysteen baa waxay tahay data center-yo badan. Data center-adii marka waxa kaliya mashquul yihiin data center-adaas ama si fiican loo isticmaalayaaba waxay tahay season-ka Christmas-ka oo kale. So Christmas-ka hadirta waa hal bil oo bishan December. Markii bishaas la dhaafa, marka isticmaalka resource-igan ayaa aad iyo aad hoos u dhacaya. Marka Amazon maadaama investment badan ay sameeyaan, ay waxay dhaheen okay, serveradan markaan isticmaalaynin aan dadka ka iibino. Fikradda AWS oo dhanba sidaas ay ku timid. AWS marka waxay leedahay core services wax la yiraahdo. Core services-kaas waxaa ka mid ah waa computing resource-iga, waxaa ka mid ah waa storage iyo content delivery, waxaa ka mid ah databases-ka, networking-ka, administration iyo security-ga, analytics-ka, application services-ka, iyo deployment management iyo mobile management. Hadda waxaa socda wax la yiraahdo mobile as a service wax la yiraahdo socda oo very new ah, haddirtaan sanadkan soo baxay. Balse intaana hadda aan soo sheegay oo dhan maybe magac ahaan hadda u kormaraya, laakiin koorsadan una waxay ku saabsan tahay inaan mid kasta inta kor istaagno aan barano sida oo u shaqeeyo iyo sida configuration loogu sameeyo. Markaan ka hadlayno compute oo kale, waxaan baranaynaa sida Elastic Compute Cloud loogu sameeyo, sida loo isticmaalo Amazon Lightsail oo kale, si loo isticmaalo storage-ka. Markaan ka hadlayno, waxaan baran doonaa S3 sida loo isticmaalo kale, waxaan baran doonaa Amazon Glacier si loo isticmaalo kale, iyo block storage-ka. Sidoo kale databases-ka waxaan baranaynaa, Amazon RDS ayaan baranaynaa, Aurora ayaan baranaynaa, waxyaalo badan ayaan ku baranaynaa, virtual network ayaan baranaynaa, security-ga ayaan ku baranaynaa, oo identification-ka iyo management-ka oo dhan. Marka koorsadana waxay ku saabsan tahay in depth sida infrastructure as a service ahaan ama platform as a service ahaan loo rangareeyo company dhan. Marka waxaan ku baranaynaa oo step by step na u kortagaynaa waa subject-yadana hadda aan ku soo xusay meesha. Balse waxaa jirta waxyaalo aad faa'iidooyin oo ka helaysid Amazon oo Amazon ay markaas ay ku sahlayso kuna saamixayso inaad isticmaasho. Marka waa on-demand resources waa waxa u baahan tahay ka isticmaale iyo marka u baahan tahay isticmaale. So hadda u baahato computer wata 16 gigabyte oo kale waad isticmaali kartaa. Lagaama qaadayo marka lagaama ijaarayo computer-kan oo laguma dhahayo okay, hal bil lacagtoodna sii, oo no long term commitment lagaama baahna. Waxaad bixinayba waxay tahay waa pay as you go intaad ka isticmaasho. Waxaa jira xataa pay as you go oo ah per second ayaa jira. Marka waxaa lagu leeyahay first 60 seconds oo kale waa inaad isticmaashaa oo lacagtooda waa laga qaadaa, laakiin every second way count growbay. So hadirtaan haddaad isticmaasho kale 90 seconds oo kale, only 90 seconds aa laga qaadaya. Haddaad isticmaasho 300 seconds oo 5 daqiiqo ah, waxa laga qaadayaa waa 300 seconds. Marka second aa lagu xisaabinaya, waana highly automated. Sababtoo haddaad rabtid hadirtaan isla computer-kan oo kale inaad haddana dib u daarto, waa daari kartaa. Kama walwalaysid sidoo kale inaad service-ka ama management ku sameyso, sida software-ka update inaad ku sameyso, inaad hardware haddii wax ka qaldamaan oo kale inaad bedesho, waxaad ka walwalaysid ma jirto. Waxa kaliya oo focus ku ahaanayaba waxay tahay waa deployment-iga iyo development-iga iyo markaas waxa shaqadaha lagaaga baahanyahay inaad qabato. Kama walwalaysid availability-ga, kama walwalaysid security-ga, kama walwalaysid. So waxa lagaaga baahanyahay adiga shaqada aad u baahanto kaliya inaad inta ku qabsato, aad markaasna iska tirtirto. Sababtoo ah service-ka ma ahan inuu iska daaran yahay. Haddii hadirtaan aad daarto computer-kan inuu iska daarnaado maaha. Shaqadiisa markii aad ku dhamaysato computer-kan, asaga dhan aad tirtiri kartaa, asaga dhan aad dami kartaa. Marka waa baran doonaa oo waxaan idin tusayaa hands-on practice ahaan idin tusayaa sida labadaasba loo sameeyo, loona damiyo, loona tirtiro. Sidoo kale benefit-yo badan oo kalena waa ay jiraan oo AWS-ka ay leedahay, oo sida operation expenditure over capital expenditure. Waxaa laga wadaa computer hadirtan waxaa u baahato kale kasoo qaad server oo wata 30 core wata, wuxuu wataa oo kale 128 gigabyte of RAM memory oo wataa, 10 terabyte of hard drive oo wataa,
اوكي سيرفركاس مركا هدا ربت انا قدو واحد دعي كانت 10 كنو دولار ان لغو دو سيرفركاس لكن هدا اسلا سيم سبيسيفيكيشن هدا الشيغي هدا كي اتشارتو اي دبليو اس واح 1 بي لغا مقادي 1 سنت لغو مدهاي بيحي واح كليو بيحيني ما وحيتا انت كا استعماشي مركا هدا اوباهنين واحد سمينا انا ترتيرتو اسلا سيرفركي هدا لان هدا اوباهتو وا اسلا هديبا سيديو كالي واحد سمين كرتا انا ديبلويمنت كو سميسو او فلكسيبل او اجيليتي ادي اد ايو فلكسيبل ويا اميديت سكيلابيلتي هدا ربتي 10 سيرفر او سانو كلا اسلا ماركاسا داري كرتا 10 سيرفر انكستو الا ايو هدرتا نورمال اكونت هدا فروتو اي ثينك هديسن هدا كبدلينين اما هدا ايسن كبدلي دونين الا اي 20 انستنت ايا فور كرتا انستنت وحيتا او نو ايمان دونتا وادي 20 مشينو كلا ايا داري كرتا هلغا ودا هدا ربتي امازون انت لحريرتي ايو كو بدين كران وحا كلو oo aadi aad hoos u dhacay baa waxay tahay waqtiga lagu market gareeyay waqtiga lagu market gareeyay waxa laga wada ka soo qaado kale in server kana hadda aan soo sheegay oo aadi aad u awood badan hadii aan rabo inaan ku host gareeyo application oo kale okay server kan hadii aanan haysalayn marka cloud aan isticmaalin server kan inaan physically u soo gataa waqti uu qaadana marka lacag waa inaan ku bixiyaa badan marka waxyaalo badan ka baxayaan oo waqtiga waxa aadi aad hoos u soo dhacay lagu market gareeyay laha productigan oo lacag loogu raadi laha kasoo qaado kale soo hadirtaan hadii loo baahdo in an meantime deployment yale deployment application markii lagu sameeyo waxa lagu sameyn karaa within 5 minutes lagu sameyn karaa sababtoo ah hardware ki infrastructure ki ayaa ready sidoo kale waa lower variable cost waxa laga wada kasoo qaado kale computer ay jaarato computer kan markaa kama walwalaysi software-ada ku jira license code sababtoo ah ijaarka lacagta ayaa la socota software sidoo kale waxa way lower upfront cost oo wax lacag oo gooniya lagaamo baana upfront cost sidoo kale waa easier cost allocation oo kale cost allocation waxa laga wadaa hadaan iska tirsiro waxaanan screen-ka aan ku qoray cost allocation waxa laga wadaa kasoo qaado kale department-iyo ay u leeyahay company-gan so department-igan haday tahay accountant tanu ay tahay sales waxaad kale ogaan kartaa computer resource-iga ay kala isticmaaleen so hadirsan hadii computer resource-iga kuwana ay aad u isticmaalaan waxaad daba gali kartaa why u isticmaalaan so waxa ogaan inay shaqo badan ku qabtaan ama inay game iska ciyaaraan markaad ogaato ayaa waxa dhigi kartaa okay waxaan in ku limit gareynaya ayaa waxay tahay inta loo baahanyahay kaliya waxa kale ku saamaxaysaa baa waxay tahay data center inaadan adigu aadaran gareyn sababtoo ah data center inaad ran gareyso waxa lagaaga baahanyahay baa waxay tahay waa inaad horta space-ki u haysataa waa inaad u haysataa qarashki capital-ki gali lahaa waa inaad u haysataa resource-iga aad ku bixi lahayd sida monthly resource-iga kale oo electricity-ga lacagtoodii dadka ka shaqeynaya lacagtoodii waxyaalo badan ayaa kaaga bixi lahaa hadaa data center ran gareyn lahayd security-gi so kama walwalaysid marka inaad data center aad markaas adigu aad abuurato data center-alada sababtoo ah mid ay ayagu already soo abuureen Amazon ayaa ijaarinay oo lacag aad iyo aad u raqiisan aad ku ijaari kartaa marka anigu Amazon ma faaninayo laakiin waa wax faktiga ah oo haddaad maqasho qofka hadlay qof kasto Amazon ama AWS ama cloud.ka bara ayaa sidaan u hadlay sababtoo ah waa very exciting topic waa topic oo aad iyo aad u baahan tahay inaad passion u haysid waayo haddaad rabto dadka inaad barto ama haddaad rabto adigu inaad barato marka customer-iska oo Amazon waxa kamida customer aad u weyn oo sida Samsung oo kale sida Lionsgate gaydo kale sida Netflix oo kale asay u weyn Adobe oo kale intaana arkay sidoo company hadda Toshiba ama Quan Sports ka EA ayaga dhan waxay ku host gareeyaan all their services wa Amazon ama ha ahaado website kooda ama ha ahaado infrastructure kooda kale ama ha ahaado test deployment-iga waxaas dhan waxay ku host gareeyaan ayaa waxay tahay AWS service. AWS service xataa government-iska isticmaala. Marhaba inaan sheego government-iga hebla isticmaala. Definitely horta government-iga Mareykanka wuu isticmaala. Azure-na waa isticmaalaan labadoodaba. Laakiin waxaa jira government-iyo kale oo adduunka ayaa isticmaala oo adduunka ka jira hadirtaan sida government-iga UK oo kale, Faransiiska oo kale. All of them way wada isticmaalaan. Laakiin ma ahan inay public cloud ahaan u isticmaalaan. Private cloud ahaan u isticmaalaan. Bangiyada waaweyn oo kale isticmaala. Markii lagu leeyahay AWS ama cloud service cloud computer markii lagu leeyahay ma aha oo kaliya in startup companies-ka ay isticmaalaan company yararka hadda la bilaabay waxa isticmaala waa company aad iyo aad u weyn marka I hope inaan isla fahanay general good ahaan waxa ay tahay AWS iyo benefit-ka ay leedahay koorsadaana waxaad u baran doontaa si in depth iyo wax kasta oo hadda aan ka soo hadlay